بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، شاقي سلام سر صاحبك علي وأدوم حسنت هاي طمان أمد الصوماليات وحاندنكو سلامي ميالك السؤال جوكتان سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وولاكين عبد الحكيم عثمان نور وكما قاعد الشيخ صومالي من صوتا مجال هذا من يابرس لما انت وايد سلامة انت يتقارن ايه انت انا قوم بقى وحان ما انت لايف كان اصوى قلي انا انكه الله ارين لباتكو هايسي ارور لباتكو هايسي كمونتيجا oo in dhowayd ka socotay social media horantii sanadkii 2017 waxa baraha social media soo galay hooyo Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota deganaan jirtay haddana degan oo ganacsata ahaan jirtay laakiin xoga amar Allah uu ku dhacay ha waxa dhacday marka ay soo galay baraha social media ha waxa ay ku soo gashay iyadoo ooyse ole wiilkayga ayaa idilay ruuhaantii habeenkii aan daawaday aniga Cabdi Xakiin ah qof aan qaanina ahayd faamali kale Soomaan u ahayn aqoon fiican aanu lahaa ruuhaantii habeenkii waa murugooday arintii dhammaan waxay wada gashay baraha bulshada dad aad u badan oo Soomaaliyeed ayaa arintii ka damqaday waxa isxilqaamay hooyooyin Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota way gurmadeen wayna u tageen. Hooyooyinkii markay u tageen gurigii ay tageen waxay meeshii kala kulmeen sidii ay sheegaysay si ka duwan. Beenale markhaatigu soo fogeeyay waxay u tageen wiilkii yaraa oo salaad tukanaya oo aan ahayn nin wax dilay. Waa sanad ka hor arrinta markaa. Run ahaantii dadkii habeenka u gurmaday waxa ay soo gali doonaan haddeer life-ka. Hooyadii waxay ku soo gashay social media arrintaas in wiilkeedu dilay ay dulman tahay ay dhibaataysan tahay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey in culimada aflagaadayso inay ummadii dhaqan xun tiraahdo oo horseedaya oo balaayooyinka aad aragteen ay soo xidhay in caruurteedii kala yaaceen in kiira wiilkiira ilaahay uu ay dilay iskuulkii uu diiday inuu guri ku xiran yahay inuu cuntadii ka soomay dhibaato aad u weyn ayaa gaadhay caruurta. Haddaba yaa ka mas'uulaha? Dhibaatada caruurtaas gaadhay waxaa ka mas'uulah hooyooyin Soomaaliyeed oo sanka waan iyagu jecleyn in caruurtooda dhibaato gaadho. Waxaan doonayaa hadda laynka soo gali doona insha Allah oo markhaatigeeda aan hayaa Naciima Ducaale oo ah hooyo Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota oo ahayd dadkii ugu horreeyay u gurmaday ahna qof xagga diinta aad ugu ololeeya oo dadka dhibaataysan ee community-ga caawiya. Naciima hadda waxay ku sugan tahay waddanka Belgium oo halkaasay booqasho ku marso. Marka insha Allah waxaan doonayaa in Naciima Ducaale haday maqlaso ay soo gasho laynka. Waan fayd garaynayaa sida wali may soo galin. Marka ummadda Soomaaliyeed marka aad aragtaan qof walaalkiina oo khalad ku jira
ama dhibaato ku furan tahay ha noqonina qaar khaladkaas uu sacbi qofki ka sii tuura jarka ha noqonina hooyadii arintii ay sanadka iyo saddex bilood ay ku hadlisay shalay waxa markhaati cad dadka ahaydeen oo weliba wiilka lacay oo la habaaray oo niyaddii laga jabiyey oo iskuulku diiday waxa shalay indhihiina ku aragteen oo aad maqlaseen intay soo fadhiisatay inay tiri been baa sheegay wiilkaygu ima dilin cafis ayaan weydiisanaya waxaan doonayaa dadkii shalay daawanaya sacab kan hore ugu garaaca jawaab inay maanta arintaas ka bixiyaan sida damiirkoodu yahay cafiska shalay ay dalbatay hooyadaas wiilkeeda ka dalbatay iyo ointii oys maxaase ka keena arinta jirta waa laydin wada sheegi doonaa waanad ka nixi doontaan run ahaantii qofkii damiir lihi aad ayuu uga nixi doonaa ummadda soomaaliyeed khaladkaa iskugu sacabinina xumaantana ha iskugu sacbinin hana ka faa'iidaysanina qof miskiina waxaanuusanayo oo walaalkiina ha ka faa'iidaysanin dhibaatadaas shalay aad arkaseen sanad iyo saddex bilood ayay waxaas ummadda ku daldalaysay shalayna way soo fadhiisatay waxay tiri been baan sheegay oo wiilkaygan been ka sheegay qofta intay shalay soo fadhiisatay tiri wiilkaygan been ka sheegay ka warrama wixii kale ay idiin sheegaysa sanadkii saddex bilood seese wax uga dhagaysanaysaan oo oranaysaan waa saxsan tahay ood ugu sacabinaysaan qof ilmihiisii been ka sheegay oo kule intuu soo fadhiiso been baan ilmahagii ka sheegay insha allah bidnillaahi kariim waxa weeyaan qof aysan dhibaato u geysan oo ayna ka been abuurin ma jirto dad baa waxay ku leeyihiin iska daaya ha sheegina ummaddii ay dulmiday ee dhibaataysaa meel walba ku jirta insha allah bidnillaahi kariim soomaalidu waxay ku maamaahaan beenaale markhaatigiisu fogeeyaa saan idiin sheegay naciimo ducaale oo ah hooyo soomaaliyeed oo indhaheeda ilma ka soo daadatay habeenkii ugu horreeyey ee arrinta aragtay ahaydna dadkii ugu horreeyey u gurmaday markii dambana iyada ay weerar ku qaaday ayaa hadda insha allah bidnillahi kariim khadka aan soo gelinayaa waxaan ku sugan tahay dar waddanka belgium waa soo dhaweynayaa ila dhegaysta waa soo socotaa naciimo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum assalaam naciimo ducaale soo dhawow haa waa dhowe cabdixakiin may maqashaan fiican baa lagu maqlaa maxaad guud baad bixinaysaa haa maasha allah horta maamadan aniga aqoon uma lahayn weligeedna filinka ma daawan magaaladana intaasoo sanaa isla deganayn weligeedna maan arag hal kilib ayaa gurigeeda islaanta ay geeyey kilibkaasna wuxuu ahaa kilib ay dhahayso hoogayey wiilkaygiibaa dilayey gacan baan ka jabanahayey maxaad iigu iman weydeenay maxaa intaasaan hadlayey marka run ahaantii aad ayaan uga naxay oo dee kolley ayaa ilmaheeda anigu hooyaan ahay ilmana waan leeyahay oo ilmaheeda ku been abuuranayso oo intaas yacni social media qof weyn oo intaa la eg oo hadalladaas ku hadlaaya weligay ismaan odhan moogtahay beenay sheegaysa waxaan isiri maybe waa ciyaalka daraaga isticmaala maybe ilmaha wadamadaan ma aragtay lama garan karo waxay yihiin maybe intuu daraag ka dhargu hooyadiis dilay laakiinse arrintii waa u dadbadsanay aniyo gabdho badanoo waa saaxiibo aanu nahay waanu tagnay gurigii baanu tagnay run ahaantii waxaanu meesha ku aragnay iyo waxa aan ka maqlaayay meesha absolutely laba islama ahayn waanu aniga gabdhihii saasaan isku eegnay nahayeedhe maxaa qaldan meesha waxaan ugu tagnay wiil yaroo maskiinoo kaal iska araga oo xataa ilmo balwad leh xataa aan dee ani waddanka qurbaha anoo 15 sano jiro 14 sano jiraan imi ilmaha balwadda leh waan garan karaa waan aqaanaa I can read waan akrin karaa wejigooda cunug nadiifa oo qol yaro nadiifa degan oo kaal iska arago edable oo saax xataa aan ku eegeyn ayaan meesha ugu tagnay naciima aan kaa dhex gale markii aad u tagteen masalaadu tukanaya baad igu tiraahdee
والله مركان قلت إنه ولا وقل كيس كتشري وان أقلني وان أجني يعني قال يرى نظيف عنق أن بالوت كم مقنن ويل يرى سكول كيس الصبح يسك هذا يعني وحو يري محاد عي مركان وهير هاي ذي وحنو صنط هاي ما قرأت مركاس أنا نختار كسب بحذي لما بريكهر مركاس من دي بيقعد تويل كيرك أو ويل كأيا بفايلنت كوحو بكسر عدنا على كلامه يذا بفايلنت أهيد مركو حو يري هاي ذي وحنو صنط هاي oo hadii isbitaal xataa ka timi oo adiga breakdown ayaa ku dhacay markii gabdhihii aan meesha aan isku raacnay arintii markay arkeen weegii dambe waxaan rabnay inaan aadno waan wacay waxaan ku irhayna keenay aan u tagnay maamadii waxa dhahay naciimo meesha waxay dhahayn saa umaleenin ma aha qofkan ma aragtay adiga way daliileen ma garatay markii waxaan ku dhahay maadaama inay been tahay wixii dawaan u jeednaa لكن أنا وحن أقسم رواي مدام أي أت أي نقطة شيء أو هوي صوماليات أو إني ما أرد ديبريشن قبته حن وصلت هاي مرك أنا وأت بنو قلبي تلع سنة هاي وحن إير كم حرية ما قرأت إذا يجي وايد جديدين ما علنتي دبدم بيقومين نقولين إير مر بقدك لو إسكسوك حيستا مر قبل بنا إير عن أو إما ذو سلانتا وحن وما نشري أنا ضد سلاس عنه وإسكلا شيء كيس نشري ده قف مواجه ما عرفت ضدك عاية أنا ما إهين قف إسكلا شيء كيسا أو ما عرفت أو رنتي ونبات ده أم كشيء كيسا أم بإهين شرتي إير حتى وحن كسر حرويل إير South Africa joogo dadka quraanka bara waxaan ku iraha barada iska fadhiiso quraankaaga iska baro dhibaatooyin badan ay soo martay iga sheekaysay een arinta depression ka iga sheekaysay daweyn qaadatay iga sheekaysay marka aniga markii kuma gacan seerno ma dhihin ka daabad ba tahay laakiin waxaan iri madama ay dib hay sheeganeyso arintina inay deben tahay wan u jeedaa oo gabdhii kale ay ka hakadeen ay ka soo boodeen laakiin aniga kama hadin waxaan iri iska way walba iskaga tigi jiray iskaga soo sheekeyn jiray marka sheekada waa idin soo kokoobaya een insha Allah markii dambe waxaan arkay islaantiyo laba gabdhood oo hooyooyin oo wallahi waligaa aan filin ka daawan oo ramadaan iyadoo tahay oo meesha ay soo dhigtay ee leedahay naagahan ee lacag aan ku leeyahay gabdh duruc wata waxaan ku iri muxuu lacag aad ku leedahay laakiin waa bil ramadaan waan hooyooyin ka daji gabdhaha maadaama ay duruc xiran yihiin jirkoodan caawro tahay mastimoodi qaawin yihiin xataa anaga lacagta kaaga soo qaadayna ma garat een aniga waxba lama sheego waayaamahay bilowday inay maarkino aflagaadada iyo cayda cayda igu bilowday maalintaas kaliya gabdhaha meesha ka daji een markay tiri waxba lama sheego aniga ana isku taliyona waxba lama sheego baba taleefankeeda blog baan iska saaray facebookna blog baan iska saaray because arintii meesha way isku maxaa ku xigay markaa waxa ku xigay cay aan dhamaanayn sanad iyo been exactly been tan ay wiilkeeda ka sheegaysay oo kale waxay igu tiri saas abtigayba ay kufsaday waxay itiri kan waxay tiri reerkayaga from beginning hadda weligay wax ila dhashay iyo wax iyo meel aan deganahay xataa Cabdixakiino guri aan deganahay xataa weligad may arag ciyaalkayga nolosheeda xataa cunug aan dhalay weligad may arag waxay bilowd ilmahaygi one inay u caayido xabad xabad intay magaalada tagtayso one by one been nin horo soo fradili jiray ilkuu ka tuur wax aan la garanaynin waxay rakibtay min dhaa sanad qof la caayay ayaan ahaa 1 year ee ay been iyo exactly waxaan ay wiilkeeda ku sheegays marka walaal waxa isweydiin la qof ilmihiisa ugu been abuuranaya yuu u naxayaa dad kale waxaan la yaabaa iyadaa runbay sheegtaa waad la socon jirtay waad u tagi jirtay oo daa u tagi jiray usu waxaan ay sheegayso waa been waxaan waqfkan waa qof 90% waxay ku hadasho waa been waxa lagu daawado haddana always waxay tiraahdaa dumarkan u doodaa aniga dumarka la iyo ilmaha laga ma maro waxay target gareyso oo caydo na waa dumarka 90% gabdhaha ay habeen iyo maal caayis waa dumar marka waliba gabdhaha la leegin sama always nama islaama la leegiyada ma baraatsitaba gabadh yarta gabar mar walba waxay eriyeenaysaa gabadha ilmo gabdheeda leeg ciyaalkeeda leeg 24 hours ay eriyeenaysaa hadda maalmo dhowd waxa arkay iyadoo gabar ku dhagan meel gabadhaas ku caayso waligay ma arag meel ay ku laakiin waxay rabtaa fadhexe yaani bal qof gabad dumarkan u dooda hadda groupka la yiraahdo feministiga ee gaalada ee la say feministiga dumarka u dooda waligaa dumarka ma hadlaan dumarna ma ataagaan ma caayaan kama sheega hatta hadii iyaga wax laga sheego waa feminist group ka ee gaaladu leeyihiin hatta hadaan raacno
معاي دمر أبسلود إن عدل كما مرة مركا يدا وا كونتراديكشن وحي كو هادليسو افكيدي دغيهد اسم مقلان غبدا استراهدو غبدان ددكا جعل وحي شرف بيليد هاي ان يعني والقدرينيا وحي جعشها ان اي هوس جليسو اي ما اركت وحينن اهين كدغتو اني وا اسكو دايده اني سنهدن وحد قفنا ولا لو خو اهين ما نوقدو ما غراتي وا ردا قفنا و خو اهين ما نوقدو مركا هوستج اكزاكتلي وحيابها اي كو هادشو هبل هوستج بالله يستا هبل بلاك ميل وحاس قن إذا تقارن وحي جعشة قف قصت إن عزيز إشرفتي سكوع عيارته أو ما أركتي كتر كتين يوحان الجرنين إنه أركينه أي كشكت مركا أوكي نعمة واحد أركتي وكلا رناهانتي يدو علماء الصوماليات كده جن يدو مساجد دادي كده جن يدو يعني إمامية إني مقالة إن له جوعي عايزة أرنت أسيسات درين كأو سمحت برشل الصوماليات وشيكسة ماي أنت أنا هاد مر بانك دور مر واقع هلا إني ردد عايز إني ما أركي نمر والبقي حتى دكسيه دي عيال دكسيه دي المهم اللي جينا الشك جلس دكسيه دي إن تجينا كله الماء قرآن لورد تجينا كله إن ما أركت مال والب يعني ده كله فهمان واي وحان وسلف سيرفنت قف كان ودناها يذا قصية يوح يذا أي ما أركت كفشان ساعة سليمان يرير إني يذا دناها يذا كفشان لكن وح كوميونتي برهدي حتى أنت إسكها هذا الشيء الرمي إذا كومش قوش نبكى أحكلمات لك مربق جبر ير أي ذلك إلي كلكتو أي سن عدى إذا كلكتو أي ما أركتي تاس نوالك في عيا مقرت أوكي نعيمي دب بدن أي عايز سوال أركتي دب كاس أي عايز أقون وملها كنا هانتي مركة بقال والله صعدت دب هرو يقان أما يسأركين معها محاي أرم تاس أي كلتها والله دكان بدن عدد إسقانان معه أنا أرتواجي هراء مركي هراء أيامها أنا عدو إسكت دي سئن أرتو حي هيد وحيد هبل إيسو عاي الله يرى أنت العقل الصيو ليرى هبل إيسو عاي هبل إيسو عاي هبل إيسو عاي هبل إيسو عاي وحاسي كسعوتي دو مركان مساكين هرت always مركة لسوق جلا جروب وحال سوق جلا لقسوق جلا عيال كي دو مركة دو مركة ما ده هاي دقمة واي لكن بدنا وإسكت مساكين وحول بن إسكت آمنة مال بدن أنا ماشي لها إسكسي الرعاة وبدن سيوه بسن مقرات يوغا أجيه إنا إده يسويل كيغا كوبين أبورتي وحي كلي ربط إلي سوشيال ميديو كسو قشو أو لغود داوضو أو ألاضو فلور أو هشو أو قف كومنت إيا لايك إيا لفيرسوضو وحي رب أوسا مينا يليب كيدي لها ده مقرات يعني وحا مركا وحا وقينا إني ما دقالي إنا يكو هشو عايدو قفك بلادن كا absolutely waxan wa dhaqaale in ma aragtay dhaqaale 200 dollar inta laga soo diro dhowr duruuc inta laga soo diro inta wax laga waxaas leey wa it's all dhaqaale wa wax oo hadana dumar ayaa ka dambeeya miskiintaan qofka markuu Soomaalida uu down yahay ama ay ka jaban tahay badana waa la use kareya ma garat dada dada kura dumar ka dambeeya oo islaantaan use kareya especially نعم إن شاء الله يسابو درين كاغو نقول مركي آد براها برشادة كوارك تاي فيديو غيكو قيرا جاليا آد او إلي آد اقر مت آد تكتا إياد يوالا وابا ساي أي إن شاء الله درين كاغو نقول والله ديوان اوغا والا واتاس إني بان أهيت أنا مي قرو يتيق غفو غوري مركي غوري أيان أها دكي غوري أتغي فيديو غاس نيجي وان اوغا دينو بان أها ويل كر برسنا لبا او أقانا عنو غيرتا وحاس نكا مسور تودو مانا أها marka waxay dadka inay ogaadaan hadalkay maanta tiri waa anigu maanta sorry baan dadka ilaahdaayo anigu waxaas ilaahda waxaas dadku dumar ku maaweelisa ma garatay waxaan waa iyaga iyada ku raranayso ee awrka ku raranayso iyada rabtay inay ma aragtay waxay ku leedahay dumar iyo waligaa ma arkin dumar ay wax u qabanayso sanad hadlaysa waligaa ma arkin inay caayso wa arkay laakiin mid wax u qabanayso ama lahayso wax loo qabto waligaa ma arkin marka okay naciimay dadkan Soomaaliyeed daawada ama ku taageera xumaanta mays oran karta maanta caruurtaas waxa dambiga ka galay ee dhibaatooyinka gaarsiiyay waayaga
absolutely absolutely iyaga waay haddana haday ba arkeen ba haday u jeedaan haddana hada war kale ay ka sii dhuraayaan biyaab waay because iyaga waxa gabdhana arkay runtii waxay ku leeyahay entertainment baan iskaga isticmaalnaa oo iskaga qosqosalnaa waa iska riwaayad camal ka dhigteen oo iyada loo riwaayad laga dhigana maxaa kula talinaysaa ummadda soomaaliyeed bacda ma aad xog ogaal weyn tahay arrintan shalay ay arrin aad u murugala ahayd markay tiri been ayaan wiilkay ka sheegay weliba iyadoo ooyeysa iyadoo xaaladda soo korodha ee wiilkeedna aynu wada ognahay xagga hoose aanayna halkan ka sheegayn maxaad ummadda soomaaliyeed kula talinaysaa maanta waxaa kula talinayaa qofka ilmihii isaga uu dhalay oo 9 bilood calooshiisa kusoo qaaday oo inta soo waday oo u intaasoo been ah weliba hal qof aan u sheegin laba u sheegin social media ilaa hadda ku jirto computer ilaa hadda live milyano qof daawanayaan ilmahaaga oo qof kastoo arka uu leeyahay alla waa kii hooyadii dilay alla waa kii hooyadii dilay oo cunugii xataa naxrintaas qofka ilmihii isaga dhalsaa ku sameynayo adiga kuma aabiyeelayo anigana ima aabiyeelayo yacni waxna kuma aha inay ku been waxay ku hadashana 900 waa been ay waxay soo alifatay iyada run ahaantii qof magaalada degan baad ahayd dadkay caayastay waxaa ka mid ahaa hooyadeed oo dhashay caruurta walaalade waxaa ka mid ahaa walaalade ka waran dadka ugu sacabinayay cayda hooyadeed iyo walaalade oon aqoon u lahay aniga waxaan ka quustay markay tiri aabahay iga hooseeyo oo video soo dubtay tiri aabahay ma jecli waa iga hooseeya markaan hooyada u duceeyo baan ducada ku daraa marka qof aabihii ka hooseeya saas ku dhahay oo maxruum ah subxaanallah oo islaantaintaas ciyaalaabaheed way maxay taas waad ogtahay soo maaha bisinka maya wallahi waxaa waaye waxaa aniga kula talin lahaa inay dadka islaameedna dayso islaantan gabdhaha yaryar ay dhali kartana ay dayso dumarna uma hadasho ciyaalna uma hadashee labada ay ugu necab tahayna waa dumarka iyo ilmaha adduunka dumarka ay ugu necab tahay waa abasid adduunka gabar kor usoo kacday ee isleedahay cizi iyo sharafay leedahay gabadhaas ugu necab tahay qofkay aragto inuu dhaqdhaqaaqaayo kaasay ugu necab tahay dumarka ma u hadashee way necab tahay aniga taas intaasaan kaga baxayaa walaalo maxay inaad umahadsan tahay naciimo aad baan kuu salaamayaa waana ka xumahay wixii ay kuu geysatay qof kastaana wuxuu yahay ayaa qabta marka sidaa daraaddeed dhammaan ummadda soomaaliyeed waa ujeeda aniga waxaa la yaabay gabar abtigay dhalaa magaalada degan maogtahay waxay tiri abtig naciimo waxay tiri abtigaya ay kufsaday markaas waxay tiri naciimo haddii weliga abtiga abti kula aabo hooyadaa la dhashay arki lahayd xataa waa aamin lahaya tiri inaa hadalkaas tiri laakiin nolosheeda abti hooyada la dhashay weligay ma arag marka kawara naciima dadkay maanta waxu sheegayso ee aaminaya waxay tiri wallahi waxay tiri meesha ay ku fashilmatay waxay tiri naciima waa taas waa gabara ilmaab habrowda ilmaabti rumana abtigay dhalay waxay tiri balaayada been badana ma abti insha allah naciima waxaan soo qabanayaa isaag dhananana ismaaciil cumar inshaallah inaabti inshaallah aad iyo aad jazaakallah khayr intaas wanaagaas aad dadka fartay aad baad u mahadsan tahay soomaaliya waa ujeedaan beenaale markhaatigiisu fogeeyaa naciima waxay ahayd qofkii ugu horeeyey dadkii madabi ahayd akhirkiina iyada isku soo kala laba gedida marka shalayna waa arkayseen xaaladda wiilkii yaraaye dhashay raalli gelinaysayna xaaladda uu ku sugan yahay waa mid aanu ognahay annagu faamili ahaan xagga hoose wax kastoo ilmahaas gaarana waxaa mas-uul ka ah dadka soomaaliya ee sacabka xumaanta ugu garaacaya qofkii ku taageeraya xumaan ama ku taageerayay waxaas ha soo fadhiisto say u hadlasay hoo hadlo markaasaan anna adiga sacabka ku garaacaya aan ku leeyahay geesiyad baa tahay ama geesi baa tahay maaha intaad xagga dambe ilmahaagii ka fadhiisatid oo ilmahaagii dhaqatid oo reerkaagii kursatid oo sumcaddii faamiligiina iyo tii ehelkaaga iyo tii awlaadaada aad ilaalisid inaad qof kale ku timatid maaha marka insha allah binillah kariim yaa soo galay meesha dhadhada bashiir alcadaalan soo qabanayaa soo socdaa bashiir alcadaala
سلام عليكم. كنكتم وصوص سعودة إن شاء الله بإذن الله كريم. بشير، السلام عليكم. ولي وصوص سعودة. السلام عليكم. ملايين يا واقع بشير. صوماليا قفكي نحن هدينا بودينا مركا ان شاء الله باذن الله كريم. وحويا المركز حق وناقة كشغية حق وناقة كشغية صعب علي هاي سجعية. اسماعيل عمر بشير العدالة. سرين بشير العدالة خدك يا رحم بانو ملايين يا لكن وقصوا قبل يا وحويا سوق ان كن نغضب بشير انت بشير وصونا قرية وحال اذا كعود صنايا دكينا la xidhiidha ama yaqaana qof kasta inuu baaro taariikhda waxaad gashaan woolkeeda waxaad tagtaan intii qof ee caaysay qof ay hal habeen isa salaameen ama aqoon u lahayd ma jirto. Qof kasta waa la soo qabadsiiyey qof aadan aqoon weligiin idin wax idin dhex marin weligiin aydan wax iskugu imaanin sida aad ku caydaa waa yacni waa wax aad u adag. Marka waxaa yaab leh dad aynan weligood is aqoonin waa loo tagayaa magacii saddexan qofka la siinayaa waxbaa loo sheegsheegayaa 200 baa loo laabayaa waa soo fariisansa qofkiiba caaysa weliba si anshaxuma ah anshaxuma ah u caaysa. Marka waxaa idinka codsanayaa dadkii waxaa ku taageerayay inaad shalay badidinu aad quusateen oo aad aragteen waxa ay tahay faamiligoodii baa meesha jooga walaaladeedaa jooga hooyadeedaa joogta dad sharaf leh bay ka dhalatay. Qof faamiligooda oo maanta ag istaagaan ma jirto. Waxay u baahnayd in la qur-aan saaro la daweeyo laakiin wixii ku ogol baa la sitaa. Marka insha allah bidni illahi kariim soomaaliyay isuga زاد غادر صام عليه وفكينا دبات السنة هكفايدة السنين ظروف ترى هكو ايقاننا او يعني انت هاد الشي لماذا يرسي سان سمعد يسي سمعد اولاد يسي ايه كيس هدلين مركا ان شاء الله بإذن الله كريم لما انتين saas ayay isku ognahay. Meel kastaad joogtaan waan idin salaamayaa. Yalla akhi qof baa soo qabsanaya. I think Bashir al-Adala soo noqday. Bashir may maqashaa Bashir. Bashir may maqasha. Bashir khadka ka xun baan u malaynaa.
إن شاء الله نوصل نقندونا. ليه غلط؟ اوكي اي ثينك نعيمة صون نقطة انا ما رايده يا نعيمة دعالي اي ثينك نعيمة صون نقطة انا ما رايده يا ها خضرة واحد اي ابيهد تاس وارون وانا لوغي هاي خضرة دي جامع وارون واحد اي ابيهد سايكو حد اينا من صوتو لوغي هوا انا لوغي تشوغا تتكو دنو واود اوغي هين وأرون تاسمين ذا ضفر يا ما حتى ريكورد كيف الله يا مركا إن شاء الله مركا إن شاء الله صوماليا أي اوكي جمال حسين ايه غرام صعب علي ان شاء الله باذن الله كريم يا صوت سعوده السلام عليكم. عليكم السلام هل يا كرم عبد الله السلام عليكم أبتي وكان قاعد ملايكة كو سلام تسوى أبتي أدبا كو سلامي الوحان في عان مر بكشي قيسيد كوميونيتي من السورة أبتي خمتي وح في عان بوضو هسا مقرت ما شاء الله أبتي thank you so much وايو دكا الحمان تهد كقبتا وناقضو شيكتا الفايس باسيسا أبتي انت أول كتا كسان نهي أحتان نهي شعب كاقي كوميونيتي هاي دكا ما شاء الله ما شاء الله عطية إلى خير فربنا هبصي جزاك الله خير. أنا كنت أقول يا إن هتنسى مارنا هاي مارتي قف كنا دبعت إنسان مارتي إن دبعت الله يقبتو أنا كنت أقولين. إن مارتي واحد شرط بدن وأنت بدن لايف سوق روح ما كشركة أو حماة الغصب بالكري لكن سيد عادق هو كله دونا قيل كنت أقوله إن دب اللي يقبتو دونا قيابت نبتها مقرت. وارنتا ابتي هل هي قرانو هورتو واد وجهد السوشيال ميديا هاد سنه ugu dambeeyay wixii ka socday shalayna waad arkaysay ilmayr oo Soomaaliyeed oo hooyadii ay dhibaataysay oo dadkuna ku taageerayeen in ay shalay tiri waxa la idin sheegay dhimi been bay ahay abti see ayu damiirkaagu shalay noqdo marka aad daawatay ajaladii noocaas ah wallahi abti shalay waan daawanayay runtii waan qeyrooday arin naxdin loo ma qurux badna qayd qof ilmihiisa maaratay wax ka sheegay oo ilmihii maaratay niyad jab iyo discourage iyo ay ku dhacday aad bay xun tahay because saameyn way ku yeelan sayd otro future kisa qeyr kilo ma tartami karayo wax barashadiisa mustaqbalkiisa waa arin aad looga naxo way way hooyooyinka Soomaalida waxaan u sheegaynaa in carruurahooga aan maaratay been aan ka sheegin oo carruurahooga ay niyad u dhisaan si ay u noqdaan iyaal talent leh oo mustaqbalka dalka jaalan jeegraya xarunaha kale adduunka laakiin ilmahaagi hadii aan yitibisid abtu waan daraaf kareynayaa runtii inshaallah abti ilaa akhira ku siiyo abti kowde aad baa ugu mahadsan tahay waanada iyo talada aad wayna saarkana abti inshaallah laakiin hawsha wad community-ga saudiiri gali don't give up abti waa balan inta badan baa jecel maanta wanaag nacab marka intii wanaaga ah waa runta abti
وتاجرسنا هاي عبس إذا هو هوشة أبو سلام يا عبس ما شاء الله عبتي نورا نورا عبتي يقول سيلا ياكو حفظة thank you so much هاي عبس أوكي جان صوت قبنا يا واي اوكي او ان مغلسن تلدا ابتي هليي قران الهي ابتي خير اكسيو الله اكو بركيو سلطان صومالي اوكي سلطان صومالي واي كوجيدو سلطان صومالي سلطان صومالي ريزمان نمنان سلطان صومالي كوجيدو اكسو قبان لها كوجيدو هلان احمد ادوب ما سنت او كوجيدا دن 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 اوي صوم عليي تلاد ان لا سسيو او ليس سخو او وخفي عاد لكن قف جوا بالادني واخذني كران خلدنا وكدعي كران لكن الدين ليس الى الدين الى ليس صحوه وحاد وناكسن لكن يعني لاغ حناقد ان ليس انا بالاد ما واخذني كران وانا دي شيغي كرتان اما واحد كي قاد كران اما وديد كران لكن ان اد ان شيغتان بواجب لكن ان اد اغا امستان اما اتر هذا قف اي شيغي هو شيغي خلد كيسا وخلد تاسي مرك ان شاء الله كنا قلنا يا دا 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 نن علم حاجي وسكي يا عيان قفكاسي إن شاء الله بإذن الله كريم يا كجرة مرقا وحويا خلطك قفكي هدو خلطمه ولا هالكا وحواجب إلى تد إلى حماد سوشكتد السلام عليكم سودة وعبد النور برخط شيخ صومالي صاحبي بكور هذا نهدين وانا مكشرحة عبد النور برخط وويل صوماليات وليبا وادتك وكمونو تيجي ادك وشقية وعودتكين قبل كمينيسوتا وآبا صوماليات وآبه الدين وليبا آبا عروت القرآن كوليقا كان شقيه دنت امده اسلامك الصومالي عبد النور برخد وافي دنت امده اسلامك اي غوبلكه مينيسوتا دغن ايو اد او شقيه وانا نين مغالده عنك برك اد بان او فرحسنه انو مانت عبد النور برخد ايغلا سو قيب غلي ارنتن عبد النور سو دوو يو عبد الحكيم واد مهسنت هاي اخي هورتا اد بان خسرام ادي يو اصحابتك لي كجرت برنامجك وها وي وقتي لو واي غوري هاي شقره وان كجرا ما شاء الله ad waddo ama ad ka hadlayso waa wax u baahan umadu inay ka wada hadasho waarun in waa u baahan in wax la saxo waarun haddii wax bal la saxi waayo de wax ino soconaya ma jiraan waxa weeyaan dadkana nabiga kaleey salaatu salaam nin baa weeyimiday haye markaas uu yiri ninkani ashaabti waa faqir bay yiraahdeen waxa ma haysto waa haye wuxuu yiri ayad waxa ah ninka ma garanaysa intu salaadtu kado xajku togo camalkiisii oo dhan laga qaato maalinta aakhiro dee dadku caayay kanuu dilay kanuu xumeeyey wixii ay ka qaataan ayaa kuugu filanba caydnimo ma garatay waarun kos wixii aad ku daalaysay sadaqad aad bixinaysay haddaan laga abmarinaynin dee maxay kuugu filan tahay waarunta in bina aadanka islaannimaduna waxa weeye qofka bini'aadanka in laga ammaan helo carabkiisa iyo adinkiisa waa runta almuslimu man salaba almuslimuuna bilisaanihi wa yadihi maa sha allah waxa weeyaan
dibkaas waa dib uma doodan ka jira sidoo aan barnaamijkan u yimid Facebook la yiraahdo oo ma garanaysa nin walba uu isleeyahay ninkaga aarso qof uu gaarsiinayana ma jira qof walba isaga unba sumcaddiisa iyo karaamadiisa ku dhacaysa dadka qaybta intaa kasoo hadhana waa qayb u baahan in loo naxariisto ama lasoo dhaweeyo oo lagala qayb qaato oo waxay u baahan yihiin la siiyo in lasku daawado ma ilaahay baa ina wada daawada in las caawiyo un baa wanaagsan insha allah oo wanaagin isku caawiyo runta walaalkaa u gargaar laba jeer markuu dulman yahay runta u sheeg oo waxa tiraada waa lagu dulmo da u hiili markuu wax dulmayana ka qabo waxa tiraada wardan sidan ilmaadeer kuma dhaqorayn intaas baan ku odhan lahaa sheekh cabdi insha allah maxaad kula dardaarma ummadda soomaaliyeed yaa cabdi xakiin ummadda soomaaliyeed maxaad kula dardaarma sood kula talinaysaa ugu dambeyntii ummadda waxaan kula talinayaa inay iswada cafiyaan in ay midnimada ka wada shaqeeyaan in koogooga dhibaataysan ama ay xaalku ka xun yahay ay gacan qabtaan in ma garanaysaa laiswada saamaxo in maxaabiista qalbiga ku jirta ee cuqdada iyo karaahiyada la xoreeyo la sii daayo la soo wada qabsado maasha allah aad baad u mahadsantahay cabdinuur barkad aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynayaa ilaahay ha ku ilaaliyo jazaakallah khayr waanada aad ummaddaada fartay ilaahay ha ku dhowro sheekh adigana waxaa kugu dardaaraya hawsha aad waddo ma garanaysaa ninna ha u aabayal ninkii xun qabo isagay faa'iido u tahay waa ballan weyn cabdinuur barkad ma fahanti waa ballan ilaahay qaran kusiiyo wuxuu waajibkayga waa qabsanaya waxa weeyaan adiguna wanaagaas aad waddo wad waran kugu taageersannahay wixii ma garanaysaa xun inaan iska wada qabadhno waa wax ina wada saaran oo waajiba wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam man ra'aa minkum lmunkar falyuqayiru biyadii war nin idinka mid hadduu xumaanta arko ha ku suuliyo gacantiisa de meeshan gacan laskulama tago ma garan waa run carabkii inaad ka hadashid sidaadoo kale inta lasoo fadhiistana waxaas